op nabadgelyada iyo naxariista rabbi korkiinaha ahaato dhammaan walaalaha soomaaliyeed oo aan iska maqal aragna bartiena youtube-ka fikir samay studio waa walaalkiin sahal cismaan axmed sahal qardhood oo aad aalaaba halkaa iska maqal aragtaan waxa weeye walaalayaal sidii caadada ahaydba dee halka wacyigelin iyo dhiirigelin maaragtay murti iyo madadaalo baynu halkan ka qaybsannaa oo aynu aalaaba aynu wadaagnaa waa idin xiisay mar labaad nabad ahaada meel kasta iyo mar kastaba asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay kanaalka ay maaragtay qaybtooda ka qaataan oo ay deris nala soo noqdaan oo ay rukuntaan oo halkaa subscribe-ta ayan hilmaamin oo la dhaafin halkan waxaan kusoo gudbinaa sida kusoo gudbinaaba aan iska reebe kusoo gudbiyaa waxaa la yidhi nin aniga yiri rag iska reeb marka halkan waxaan kusoo gudbiyaa fikirkayga oo aan ummadayda maaragtay talo iyo tusaale wixii aan karaankayga ah oo caqligan ilaahay isiiyey maaragtay aan awooddayda ah oo ilaahay maaragtay u qoray inaan soo gudbiyo aad baan idin salaamaya walaalihii hore iila joogay walaalaha cusubna waan soo dhoweynayaa kuwo kalena nagu soo biiraan leeyahay walaalayaal maanta waxaynu rabnaa inaynu ka hadalo ummadda soomaaliyeed mar kastana dee waa ogtihiin anigu kama daalo hawl kama daalo weli waa hogadii moogti faanoolana fari kama qodna baashaan ilaa ay israacdo oo ay dhinaca saxda isu raacdo ka joojin mayno dhagahadalka waxsheega waanada canaanta magaranaysaa nagamana aha gudigasho iyo qodqod xumaan jacayl nagama ahane waxaanu jecel lahay sidaasi ka wanaagsan waxyaabaha xunxun wax ka wanaagsan in lagu bedelo oo ay ugu sarreyso nabadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka u tahay dallada sare waxaa hoosena ay noloshii maalinlaha ahaa iyo daruuriga ahayd ay ka mid tahay oo tii wax saxaysay dee guri haddaan hoosta laga dhisin hoosta laga soo wanaajin dee dad laiskama saari karo waa in asaaska lasoo adkeeya oo mitirka lasoo saxo dhulkii dhul adag yahay oo shimid fiican iyo dhagax kuwaalatile iyo adduunya waa in lasoo dhisaa markaa sidaa leeyahay dee daar ma dhisayno qadawale ma nihin laakiin noloshaa sidaasa nolosha haddaadan asaaska ka aadan ka hubin oo asaasku quruxsanayn kor kama quruxsanaanayso waxa weye walaalayaal waa aragtaan meel kasta dal iyo dibadba ummaddu waa hoyeye waa allahuma labeeg bay taaganta marka waxaan rabnaa inaan si gaara uga hadalo ummaddan qurbaha joogta westrenka gaar ahaan yurub iyo north america joogta iyagu mindidii lagu qali lahaa iyo godkii lagu ridi lahaa qodanaya aan sharcigii ku dhaqmayn meelaha ay tageen oo u haysta inay maaragtay ka aqli badan yihiin dadkay u yimaadeen oo ay wax qarin karaan ama ka dhuuman karaan markaan sidaa leeyahy waxaan ka hadlayaa dadka wax isdaba mariya ama cashuuraha ama lacagaha dowladda intay been u sheegaan wax maaragtay sidaa wax ku doona ee aan sida saxda ah ee sharcigu u ogol yahay u marin ee u mara ismaqiiqnimadii maaragtay waddankeenu kusoo duminay oo inagu ku kala tagnay oo inagu ku heshiin weynay inaynu bini aadam kale o ina soo dhoweeyey oo aan wadamadiisa ugu nimina shuruucdii ay degsadeen ay dadkooda ku kala ammaan helayeen dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyaga u gaarkahay ku dhisnaa inaad adigu araxda isku dayda inaad ka jabiso oo maaratay dhinacaa doonto u dabaalato dee kaama yeelayaan mana qarsoomaysidoo meeshan qof walba waa suntan yahay waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido waa aragtaan arinta minneapolis minnesota soomaalidii lacagaha badan maaragtay xilligii karoonaha isdaba marisay inay xabsiyo ku wada jiraan kuwana lagu raad joogo in xataa meelaha ay dhaqaalaha geeyeen oo africa iyo aasiyaba leh iyo yurubba leh lagu daba jiro oo maaragaranaysaa laga soo ururinayo qof walba aan shilin loo dhaafayn shilin loo dhaafaynta waxa usii dheer kaan xabsi gelinna waxa usii dheer ganaax iyo calaamadin inuu blacklist gelayo eenu sharciga ilaalino wadamadeenu joogno yeenan kharibin yeenan magax xumo waddankii baan magax xumo uga nimi oo waxaynu kaga jirnaa qiimeynta dunida ilaahay laakiin meel fiican buu na geyn doonaa dadkana waxaan si kale uma bedelmayaan in mucjiso rabbaani intay timaado qalbiyadooda iyo dhaqdo oo maskax fiican oo si hufan oo maaragtay bilaaturxaana u fakeraysa in ilaahay ku shuba ma ahane oo softwarekan laga bedelo ma ahane oo ilaahay ka bedelo cid kale kama bedeli kartee ma ahane ummadda soomaaliyeed anigu ima muuqato inay xiliyo dhow iyo maaragtay ma garanayo laakiin ilahay wixii xaggiisa jira maaragtay ka quusan mayno diidi mayno wixii rabbiga nala rabo laakiin waa inaynu isdhiirigelino waa inaynu dhinacan wanaagsan wax u wadno
أنا جاي كان مكان سدان هل كان إذا كوعي قليل يوم ما أهان إن أنا أقول سوص صحي والله هي أنا جو 100% تبانه وحال غير يا بس قال يتوان ترحانات يتورات إن الله هي لكن أنا جو وحن إن مكان نقول يا إن اسمه أركا الدور رجعي أما مرودي جو تكرت صار ما أركا كان كلا أمور هذا كور روا تايري إن أذوي في حكوجو تال أذو في حكوجو تال فين كويا الروح كلا أما فين كم موضة روح كلا أنت أنا تفرجلين هرتا كاجا أما تادا فعلي وما هسنتين هلق وما أنا سعون لكن واحد اللي يري واحد وواحد بيكوي مهدا مركا أنا بقول مركا سائد الله يا هاي الدون كواحد نوتش على قفقة السحاب ده ورسهل هلق سواح كخلدين تاسي وما إلى ما قروح بنا ورهلق ما شيء شيء ما كفير صدي ما كفكرتي وحيابها سوكله قفقة واحد برا أما كلمة يشجع بنا الدون كواحد على أنا بقول واحد نوتش على هيتات كيغا أنتي أن كران كيغا وواحد طريق كرو oo aan ee ummada Soomaaliyeed waxba lama wada gaarahe waxa weeye inaan wixii aan kraamkayga oo fikir ah oo maartaas oo waa qoman yihiin inaan u sheego wixii xumaan ila muuqdana inaan uga digo maanta marka barnaamijkeenu wuxuu ku dul wareegaya oo dul fadhiya dadka wax istaba maraya ku nool qurbaha dadka iyagu maaragtay waxa la rishimbiri maalin bay dab qaatay maalintina guriga hooyo buulki hooyadeed bay gubtay miyahay mise gurigeedii bay gubtay aan waxa weeye dadka wax maanta kaliya ee baashaal yar ah oo ay maanta ama bari kaliya ku socon karaan laakin waxa ka dambeeya aan fiirin ma lagu soo qaban doona ma lagu ogaan doona xageeba ku dambeyn doonta maxaa arintan maxay tahay waxaan ima saxba xaq ma u leedahay inaan sidan sameeyo ama waxaan qaadato lacagtan cunto waxaan istaba mariso ma garanaysa waxyaabaha noocaas ah umadu kama fiirsato halkana dhulkan aan joogno oo sharci uu sareeyo dhulka sharci uu sareeyo ma garanaysa qofka waa loo seeta dheereen yahay xataa marka qaar oo waa la daba galaya oo lacag baa lagu sii bixinaya xataa in wax badan oo kale uu qarsan wax leeyahay ta qofkan hadda wax haday ama hadda dambigan wax istaba mariyay kuwa hor uu ku baxsaday waa tii Soomaali ku mahmaah jirtay inkastoo mahmaah haya qaldan ee waxyaabo badan oo qaldan jiraan heblaayo oo sida hadda noqotay siyaabo hore ku nabad gashay marka waxa la yiri nin weyn hadalka maaragtay uu saraaye masafo maahdaas magah maah fool xun bay ahayd markaan waaba qurxiyadayga waxa weeye hada aragto tuug la sii wado de tuugada tuuganimada saxanka marka xaday kama bilaabine horey buu wuxuu ahaa mujrim horey buu ku nabad galay kuwa hore buu ku nabad galay jidgooyoyin badan oo dhigay shaxa badan oo horey u maray buu ku mabay laakiin dawacdu meeshii macal idaad uga barato bay macaluul ugu baqtidaa bay Soomaali ku mahmaahda afkeenu waa hodan markaan wax yar hadlaba mahmaahba soo dhacaysa ilaahay barakeeyaa leeyahay afkaani af iyo dalba waan haysanaa luqad iyo dalba waan haysanaa laakiin dad bay rabaan Soomaaliga hadda wasiir lumaya wash ka sii iyo dhaka keen iyo wax kale waxaa kalmadii suuqa markii dawlad faaf reebta oo faaftirta oo turxaan bixiso kordhiso oo kobciso luqadda markii ay weyday dadkii iyo ciyaalka xaafadda wax iskaga darsaday markaasa kalmado aan siday u qormaan xataa aan marka qaar fahmayn baa la iskaga hadlaya markaasa sax u qaadanaysa waska wadaysaa marka waxa weeye walaalayaal ummadan waxa loo sheego ummadani ku baxsay laqabay ba xigta ilaahay u saxraan kuma faraxsani walaal Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed khald ka dhacay in maartay loo ciqaabayo aniga way dhibaysa jirka waxa la yiri jirki la haya jirid kama qoslo waka jirki la haya jirid kama qoslo baa la yiri marka ilka abeesan hoos ka xiriirsano de Soomaali baan la ahay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed Soomaali baan la ahayo magac ahaan iyo midab ahaan dhig ahaan iyo dhalasho ahaanba way ii dhibaysa arintaas waan uga damqanaya marka waxaan leeyahay walaalayaal kuwii ku dhacay oo hadda u xirxiran ama ku hadda loo daba joogana Ilaahay u fududeeyo kuwa magaranaysa ay nadiifta oo banaanka joogana ha ka digtoonaadaan waxyaabahaas oo kale oo tuugada beenta isdaba marinta waxyaabaha hala iska ilaaliyo sharciyadana hala ilaaliyo ummadan magaranaysa doqomo ma ahan oo yaan loo arag way ka sii jiraakiye waxaan samay adiga iscunaya qabrigaaga aad qodanaysa adiga god isku ridaya waxa weeye mustaqbalkaaga iyo magacaaga dilaysa horumarna ma gaarisid mar hadii lagu xukumo intii maxkamad lagu soo taago intii maxkamad lagu soo taago haday maxkamadaasi ay guilty aan noqoto oo dambi lagu helo lagu dhaho dambigaasi uu ku cadiyaa qofka oo maxkamadu ku saxiixdo halkaas ku gashay kaar kaagu uu ku gubtay halkaas magacaaga maartay ku baay mustaqbal kale la yeelan may sidee waa iskaga dhex noolaanaysa hadii aadan deynta qusato aad ararto meelahi aad ka timaado wal u noqoto ma ahane samayd ma qaadis
rati heeriyadii laga laga baxay dabarkii laga baxay waxa tahay sirqo halka iska fadhiyaad noqonaysa adoo 22 jira een hadaad lagu maxyaab kale oo kala duwan gashan ka basi daran ama xabsiga soo marto marka walaalayaal een hala ilaashado een waa dhulka u soo marteen waan ogahay 80% baan oran kara ama 70% een waxaan oran kara Soomaali dhib badan bay meelaha ay timi ee laga soo dhaweeyay dhib badan bay u soo martay ana kamid ah dadka dhibaatooyinka u soo maray dhifta isugu soo xoqay buuraha u soo jiray bad iyo bariba uga soo markta een runtaa isu sheegay kanaalka runtii u furan yahay walaalayaal qofaan runta sheegina been baa u qarsan meeshan kama sheekeynayno heblaanay kisay iyo hebel baa heblaaya furay iyo hebel iyo hebel waa isqabaan iyo ma ahan arintu waa mustaqbalkeena iyo magaceena iyo badbaadadeena iyo horumarkeena weyn een siyaabahaas in loo wada hadlaa fiican markii aad qof tahay ama aad meherad furanayso halka waa meherad moogtay markaad YouTube furanayso ama TikTok furanayso waryaan idin dhaafin TikTok baa furtay halkana kusoo qoraya follow isoo dhahay idinkuna followda haygala bakhaylina een halkaneen wacyigelinta iyo dharbaaxada iyo maartay karbaashka iyo runtay waa oo run ah oo waa macnaha waxay oran jireen han xalaal ma dhihi jireen wax saasay dhihi jireen dadku adigu waxan maagis banaan oo mubaax ah oo run ah ee runtu waa mubaax ma ogtay halkaneen ka wadaageyna marka TikTokana halkaasan kusoo qoraya baashaas dhowr sana war ma timaado laylaha hadda laakiin waa aniga iskeenay anaaba iskeenayo maskaxdayda ku imi een murti iyo madadaalo iyo de wacyigelintan oo kalena way ka wadaageynaa walaalayaal waxa la yahay marka loo digo aruuraha si fiican loo koriyo aruuri waa aragteen maaragtay khaasada dhulka maaragtay Englishka looga hadlo ha u badnaadaan iyo way ku jiraan wadamada Yurub oo kala dhana way jiraan laakiin majority-ga wadamada Soomaalidu ay u badan tahay dhibaatadu way ku badan tahay iyagii baa isdilaya tan ugu daranay waxa way war cadaw ku dilay waaba la gartay iyo balaayo kale ee ajaanib ku dishay waa la gartay laakiin adigu dhulka aadan lahayn isku disho oo adigu dhul aadan lahayn fowdayso dhibaato ka kiciso oo adigu isdhaawacdo oo wiilkaagu wiil kale dariskaaga oo Soomaaliyeed dilo oo wiilkii la xiro oo dhibaato isdaba oo hadhow baroorto isqabsato halka hooyo Soomaaliyeed ku gablanto magaraysa war mas'uuliyad bayna ka saaran waxyaabaha soo dhan mas'uuliyad bayna ka saaran waxayna ku waxyaabahaas ku toosaan in community solid aan la helo solid markay noqonayna maahan inaynu dulmiga isku taageerayno dulmiga u midoobaynahay Soomaali wanaag ku midowda oo dhahda war horeen halka ugu gubanay ka leexano oo caruurihi la madadaaliyo oo barnaamij loo sameeyo oo dalxiis la geeyo oo ciyaaro la baro iyo xirfado ay ku shaqeeyaan iyo wax ka sii jeediya bal wadan iyo dhibaatoodan iyo qabiilkan iyo dagaalkan iyo gaangisnimadan ka sii jeediya ilmaha loo sameeyo en halaysa soo helo qof walba hays radio inta xumayd ha ka dhaxbaxo ha iska tuuro qolof waxaan ku dhex jirnaa qolof xumaan ay ku dhex jiraa qolofka ee maqaarka sida masko kale masko waa arday xubku ka siibta en sidaas oo kale u xubsiibano wanaag eenu hadeer een maartay een ku fikirno dhabaha quruxda badan ee iftiinka ay cadna eenu raacno mugdiga iyo kasoo baxno godadka eenu ku jirro iyo balaayada inaguna eenu raali iska noqono walaal Soomaalinimada hala weyneeyo Soomaalinimaduna han noqoto inaan waxba ka hooseyn waxa ka hooseeya ay tahay qof walba qofkii u fahmi karo inuu walaal noqdo aan balaayadan mid tuur loo xuno aan maartay koobka cadayn karin aad reer ku soo dhaweeyayso qof maartay dhinac kasta ku wanaagsanna aad ku fogeeyayso qabiil iska dhaafa waxyaabahaas walaalayaal een ma garanaysa deed 92 oo kale la kala qalo male Soomaadu awl bay waxay ahayd in adduunka ay ka ahayd dibic yar oo waliba 30 sano la kala feelfeelayo faragelin suuq dhex gudaha iyo mid dibadda aba lagu hayo oo adduunka oo dhan baa ay ku wirsin laga dhigtay waxa laga dhigtay een maartay hawayaan maartay hadba la juqayo la carayo marna laga farxiyo xogaa hiliba loo tuuro maartay madsaas loo maartay laga maadeysteen unahay anuu ma arintaas markaan daa faragelinayo waa qiroonaya laakiin bal inteenan hadda joogta een waxaan saxi karnaa saxno ma rabo inaan waqti badan idinka qaato inta aan ismaqal arag kan lamida een ku kulmi doona marka hore waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin sida ay daawateen marka labaadna waxa la yeeyay barnaamijka hal lay gareeyo hal share gareeyo oo wacyigelinta hal isgaarsiiyo waa daruuri hal isgaarsiiyo een dadka aan kanaalka hore subscribe u saarin waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh oo Soomaalinimo leh inaad kanaalka ku soo biirto waa mahadsantahay wax weyn bay anaga noo tahay intaan ismaqal arag kan lamida een ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa hasamaato